waxaa hortayda lagu dilay oo aan ani aan ku waayay dad aan shaqo wadaag ahayn oo walaalo ahayn. Waxaa garabkayga ka muuqdo wiil dhalinyaro Soomaaliya. Saddex habeen ka hor ayaa tukaan uu ka shaqeynayay, waxaa lagu dilay laba dhalinyaro ah oo shaqo wadaag ahaayeen. Waxaan wax ka weydiiyay xaaladda sida ay ahayd iyo markii dhalinyaradii ay wada shaqeynayeen la dilay, jawiga sida uu ahaa. Walaalkaasha aan dhowahay, alxamdulillaah, ilaaha maad iskale marka hore, kaasoo ii sheeg maxaa lahaayey naga dhigay dad muslim ah. Mahadcelin kadib, nin horta meesha waxaa waaye anigii waxaan ka wada shaqeynaynay wiilka la dilay iyo odayga iyo wiil kaloo banaanka taagnaa oo isina dukaanka sheer ku lahaa. Marka niyow ii sheegaadii tuugada, hortu habeenadanba waa shakiya nagu jiray oo dad oo qolo diriskeena loo galayay, ayadoo saas ay tahayna wixii dadaal iyo wixii ii sheeg nooma yareen. Marka niyow tuugadana waxaa waaye tuugo oo xaafadda ku cusub ay ahaayeen, oo saas ay tahayna information haystaan oo wax kastaba lasoo siiyey. Imisa saac ayay idiin soo galeen? Niyow tuugada horta waxay na soo gashay around hal saac iyo ii sheeg maxaa lahaayey rubio kale habeennimo. Marka intaysan na soo gelin ka hor, waxaa noo imaaday labo qof hoos la socoto. Markay noo imaadeen waa ka shakinay, waxaa tiilka ku jiray ama kaashiyarka ku jiray odayga la dilaya, kaashiyarka ku jiray. Marka dadka waxay gadanayeen alaab oo maacuun iyo digsi iyo waxaasay naga gateen. Marka saas ay tahayna waxaa waaye dadku waa ka shakinay, weliba odayga oo tiilka ku jiraa dhahay ama kaashiyarka ku jiray. Dadkan way cusub yihiin, waxaa waaye alaabay gadanayeen xaafadda ay soo degeen oo maleyna. Marka anagiyaa meesha isku sheegnayo, aan wax yar ii sheeg maxaa lahayey, aan ku kaftannayo dadkiina sidii wax ku gadanayeen. Marka laakiin shakigaas wuu nagu jiray, ayadoo saas ay tahay alaabtii markay dhammaysteen haddana dib ay dukaankii ugu laabteen. Marka adii ii sheeg dad oo waxay ahaayeen information iyo gudbinayo saa anaga isdhahnay. Marka at the same time markay ayaga baxeen oo alaabtii naga gateen, waxaa waaye waxaa si ii sheeg maxaa lahaayey lama filaana meesha u soo maray gaari. Gaarigaasoo saarnaa hal qof, markii hore wuuna dhaafay ii sheeg maxaa lahaayey. Markuuna dhaafay wax yaruu istaagay, I don't know markii inay gadaal dad u saarnaayeen. Markaas adii markuu socday cabaar socduu soo kala fariyey, I don't know marka dad uu soo dejiyaa umaleynaa, wuunugu soo laabtay. Markuu soo laabtay dukaanka hortiisu soo istaagay, gaarigii uu baakin geliyey wuuna dansaday. Markay wiilka oo ii sheeg banaanka jooga oo dukaanka sheer kalaa Ibrahim Salaad ay dhahana banaanka joogay, asigiiyaa dhahay marka ii sheeg maxaa lahay wiil baag wato meeshu ku jiro, iweydiiyey war ninkan ma taqaaniin u dhah. Dabaa shakiyo gaari anta lasoo istaajiyey, ii sheeg ninkan ma taqaaniin. Marka ninka nin custom uu ahaa, ani waa ka saayey. Marka ani waxaan dhahay niyow ninka waa aqaanaa, ninkan nin dhib geysanaa maan, waa customka. Ilaan dad kala meesha ku jira boo street usoo galo dukaanka, waxaa waaye afarta koona ka soo gale. Marka annaga waxaa waaye shakigiina wuu nagu jiraa, dukaankiina waa lagu jiraa, mana oginba in lagu jiro dukaanka. Wax yar kadibna wiilka banaanku taagna odaygana salaad uu ku maqnaa. Marka hore ninka banaanka taagana soo dugtay, kadib cunug yaraa ii sheeg maxaa lahay oo la dili doono salaad aaday. Salaada markuu soo dugtay odaygu soo bedelay, odayga markuu soo bedelay odayga salaad uu ku maqnaa. Ani weysaa ii dhoorneed welina ma dukanin, aan odaygan sugaayey. Marka odaygii salaad uu aaday, ninkan oo ii sheeg maxaa lahay wax dili doono, marka kiyugu soo galay ama leenka ama safku soo galay. Safkan markuu soo galay meesha maqribi aheedoo dad badanaa wax ka gadanayeen, kastan badanaa joogay. Marka qofka shanaad, qofka afraad uu ahaa safka isagu jira. Ani marka micnaha safka ku jiritaankeedii mar hore ma u jeedin, gadaal leenka arkay inuu safka ku jiro markuu asi cunuga shuud gareynayay. Marka maaskarna uguma jirin, qoortay uga jirtay. Marka ani markaa ani aa arkaayo markuu baasha lasoo baxay, cunugu dhufanaya isku maray noqotay. Marka dhalinyaradan la dilay, mid wuxuu ku jiray maqalka lacagta lagu qaado? Maqalku ku jiray. Adi xagee joogtay waqtigaa idaa? Ani waxaan joogay dhinacaas kaloo, waxaan joogay ii sheeg maxaa lahay fridge oo yacni dukaanka asi saddex qayb waaye. Qayb waa shelfiska caadi oo sokorta iyo burka iyo meesha ii sheeg maxaa lahay jumladu loo gado ay rastada saaran yihiin waaye. Qaybna cosmaticska waaye, qaybna waxaa waaye ii sheeg maxaa lahay tafaariiqdii ayadan oo badeecadii kale waaye. Marka ani qaybta badeecadan taagnaayo fridgekana ku aadan. Marka meeshii customkii ii sheeg meesha ka ilaalinayay
أوديكن وان سوغاي سيان أوبدلو أن أوسو دكتور سلاد أوسو دكتور مركن ما كان مركي سوغال أنا مركم مدد بدن كوسوغال أنا مثلا بقف صدح قف والله دكان كورت إيشك وحلو سوغال سدح أو إيشك استريت كو إمادي سو ويل كإيشك محلها إنه سو شيء أنا جدها كوجري مأجيد مركي سو مركي سوغال أيين ويل كان ده هي دكان كوالله سوغال والوجرا مايا ويل كبنان كتاعن بنان كمر كتقول تاعن هاي أمني جو أيوس أمني جي وحي بحايو ألاو ميش لقى قادو وشيء جاي يعني كتير كوجرا ألاو تام قادة كنا بحاي كنا بحاي سمر كوحي كونكشن كي أوف عن هذا هذا جا إيرك اللي دلنا دكان كتقول تاعن أصلا ما قال كوجرا أنا قريب تكلا كوجرا أني ميش دكان كأني وحن كوجرا ويل كلا دلايو أذيك جدال وجرا إن كنا بنان كوجوا جي هاي توجد وساق شمر توجد وساق شيء مركه نينك عنق شود جرينا يا كان أفراد كان شناد أها. مركب ما واحد وكجت شيء أو مركب واحد كان بوشوت قريب مثلاً بنانك كرو كشوت قريب. مايا واحد كان ما جذني. بكاوصف حاول ضع أبو الحيب ما بلا قارم بأسي. ما فهمتي. مركب نين كان باهش يقولي بحاول وجرتي لان كان أو إيشة قعدت بتحيد وجرتي كل ذان. باهش والله صوب بحي. مركب هروب وصوت ديار صدي. إسلام مركب عنو جوتوك عنو جنو حيود عادي إيشة محلاي ناس كان متجد يود عادي. ها مديك ناس كمديك أقول هذا أنا مرك أصحاب يقول دم بيسب هاي حقيقة شو مرك أذيك أنا نيو الحمد لله إلهه يوافجيه وحنقل إيميل إيشك ملاي سليدي ومش كرستة سنة إسلام مرك إسلام دكان كده حديثي مشي أنا أسكت طوري هاي مرك مشي مرك أنا أسكت طوري حب ذا دعائي كستم كيا قيلنا مرك جانس كاسان إلهه مرك وحقلبي كسور ألعبت أنا أسكت صوت دادي ألعبت أنا أسكت صوت دادي marka alaabti markaan isku soo daadiyay at the same time waxa way odiga la soo qabtay odigana wuxuu ku jiray gadaal uu ku jiray uu dukanay marka xabada markuu maqlay mu soo baxay ma markii xabada dhiciisa dhaxdu ka soo socday waa fahmi waani haye ma fahantay isla odigay soo qabteen odig markay soo qabteen odigay meesha lagu jir dilay oo la garaacay soo ashaadana wax kasto ma maqlaaya wax kasto ma maqlaaya asoo ii sheeg maxaa lahay la garaacayo ashaadanaayo dhahay ii sheeg maxaa lahay ani waxa ogaa malaan waliba ma waxay ka shakiyeen meel noo xirneedo xafaayad ii wixii markaas oo alaab oo iska qashino meesha ku jireen oo waxba ku jirnay u maleeyna inay lacag ku jiraan marka taasa odig inta badan oo culayska loo saaray saas ay ahayd ee waxa lahay ni wiilkii kala aaway kii ii sheeg way small boy ay dhahayeen adiga kugu wadaan anay ugu wadaan anoo maqleysa I don't know markay macnaa in information ka marro la soo siiyo maleeyna dadkaas dad aan isna qaana ma ahan marka small boy awa like ways that black boy ana igu wadaan u fahantay marka ana ilaahaba ma ii soo qorno meeshiidiyan ku jiray marka odiga ma ka war hayo dha odiga ani war imeynin ina ani banaanka ku maqanay in dukaan ku jira si war ma keenin ada marka waad arkaysaa tuugada iyo waxa ay sameeyeen waad ani waan arkayaa meel buuq yar ay banaano isha ka dhiiban haya laakiin horta ii sheeg qadartan way qoranta ani caawaan walaanaysa ma bis dheeynin waxaan is dhahay gali xabad way ka soo daahay ama ii sheeg maxaa lahay hadda lagu dhufan doona marka dareenkaada sidoo noqday dhalinyartii aad isla shaqeyn jirteen waqti badan soo wada qaadateen hal meel ku wada cunayseen oo hortaada lagu dilayo waa arin runtii aad u naxdin badan marka dareenkaaga sidoo waqtiga ayda wallahi walaal ani dareenkayga lama soo koobi karo gaas of hawaii طول هذيلا ده شكو جود وحن وذاقنا ما قع جود عن وذاقنا رحبي أنت أنت كلا إيش يا محل لها إذا طول على مسلمين أهين ما فهمتي مرك أصحابنا وحقوه فلان ولا ما أهنا وحقوه فلان أنت أذي أو إسلج جوكتين أو إيش يا محل لها أسلج عيش يسين أنت أصحاب الله سوكو بكرن ولا ما هذا عي مرك لبضن للدلي توجدي تكانك بحكي قاتل niyo tuugadii dukaanka ii sheeg maxaa lahayay waxay ka qaateen lacag oo sarif aha oo meesha ku jirtay ii sheeg maxaa lahayay waxay kala qaateen oo ii sheeg maxaa lahayay ay meesha kala bixeen wax yar oo sigaar ah sigaar saas u badan ma aheen wax luusay qaateen saa u maleeynaayo laakiin sigaarkii kala wuu yaalay sigaarkii kala meesha ku jiray marka inta badan lacagtii galabtii la shaqeeyay lama toosinin habeenkii waxa toosin jiray wiilkan oo ii sheeg isku aadin jiray lacagta xisaabta dukaanka u hayay Ibrahim Salaadkan marka lacagtii habeenkii la toosin lahaa waa tii la qaatay marka lacag adii waa haday ii sheeg haani aan qiyaaso 7000 meel asoo ay qaateen oo lacagta wadanka oo lacagta wadanka markii wiilkii Afrimbi community ga meesha uu ka helay ma ogi Afrimbi uu yiri anoo la igu raad joogo oo la iraadina Afrimbi yiri yarkii asagana badbaaday Afrimbi yarkii yarkii badbaaday banaanka u baxay hagaag Afrimbi yiri hagaag Afrimbigi Ilaaha soo dhawaajiyo waxa waa ii sheeg adoo anoo la igu raad joogo
marka dadkan community ay ka carareen marka sidii community dadkii xafada la dadkii xafada ay dukaanka soo buuxay marka sidii aan ku badbaadeen alxamdulillaah dhalinyartan la dilay ilaahay ha u naxariistay ma dukaankay ku naf baxeen mise dhaawacana loo qaaday niyow walaal ii sheeg maxaan lahay dukaanka ma ku naf bixin laakiin dad isbitaal gaari kara ma aheen sidii aan markaas ila muuqatay dad xitaa oo markaas kula hadli karo ama gacanta dhaqaajin kara ma aheen naf dheera ku jirtay oo meel dheer ah wiilkan markii hore xabaday ku dhufteen oo naasku ugu dhufteen midgeed markay gudaha u galeen xabaday lugta ugu dhufteen laba xabi meelahaas ay lugta ugu dhufteen dadka xaafad idin la degan iyo laamaha amniga maxaad garabad ka heshaan ama gurmada nii horta dadka xaafadana la degan waxaa gurmado ka helnay odayaalka communityga ayaa waxaan ka helnay dukaanka ii soo galeen oo ninkan markii oo dhaawac uu qaadayay wiilka kale gaariga asaa waday ayagaa dukaanka ila joogay ayagiiyaa booliiskii noo wacay marka gruub oo soomaalida ku wada jirto waxaa jiro oo wixii information lasku gudbiyo ani gruubkiiyaan isla markii cod dhigayo anii wiilkii kale oo qaylisanay gargaarana soo gaaray laakiin communityga waxay naga caabeen in dukaankaasi boob lagu sameynino ay dadkii naga dhiciyaan oo gudahan kuwa ugu muhiimsan oo odayaasha gudaha noo soo galaan marka adiga sideed bannaanka ugu soo baxday sideed ku ogaatay inay nimankii baxeen ani niyow ii sheeg nimanka markay baxayeen firimbiga yeeraayay ma maqlaynin laakiin firimbiga waxay ku baxeen waay laakiin aanan firimbiga ma maqlin attention kala ii taagnaa markay baxeen odayaashii community galay oo dukaankii soo galeen small boy come out marka ani waxaan isdhahay codkay kuu bedeshteen dadkan lama tuugidii cod kuu bedelatay lama fahmi karo marka markii tuug ii sheeg maxaa laa communitygii ay raadiyeen oo ay heleen meeshii ani ku jiray heleen markaasay saan ay taabteen small markaas ani waaba isku naxaybo marka tuugidii aan u maleeyey markaan arkay alxamdulillah aan dhahay ilaaha u mahad celiyey marka waa istaagi waayey waa istaagay waa naxay waa istaagay waa dhacay waa istaagay markaasa acuud bilaystay markii aan dhinacan usoo baxay oo ii sheeg oo wiilkii kaleoo bannaanka ii sheeg ku cararay oo markaas asina gudaha usoo galo asoo markaas asina isku dhex yaacsan marka wiilkiiya adina ma nooshahay u dhaan waa noolahaan dhaan meeshaana ku dhuntay ilaahana i badbaadiyey ee ogow marka sidiiyaan oo gargaar i raadsanayo oo dadkii soomaalidii kale oo gruubkan iskula jirnay gargaar ugu raadsanay sidiiyaan loogu gurmado ii sheeg oo dhaawiciin meesha laga qaado marka wadadayba ku nafbaxeenba marka dhallinyaradii markii la qaaday oo la dilay ka dambo laamaha amniga miyay ku guuleysteen inay soo qabtaan burcaddii dilka geysatay maxay garabo in ku siiyeen niyow laamaha amniga wax oo hadda oo war oo laga haayo malahan way imaadeen isla habeenkii imaadeen ii sheeg wixii meesha ka dhacay xabadihii iyo wixii ay baaritaan ku sameeyeen dukaankii ani markaas ani sharci oo waddanka ma haysti marka ani informationkan waa ahaayey laakiin ma bixin karin because fadhu dambe meesha case in la furaa la rabaa ani sidii aan ku aamusay wiilkii kalaa aa sharci haysto oo asina badbaaday asigiiyaa aa wixii la wareegay marka sidiiaa wax loogu qoray laakiin dad hadda laga sugaayay ma ahan inay wax qabtaan waa wax lagu yaqaano waay waddanka marka faamilkoodii iyo dadkii ay ka dhasheen iyo waalidiintoodii ma la xiriirteen oo ma wargelisan arrinta isla markaayday niyow wiilka horta aabihiisaa banta joogay wiilka aabihiisa anta joogay ilaah u naxariistee wiilka yarka ah aabihiisa iyo ninkan odayga dhinteen waxaa waaye labo oo ii sheeg walaalo labo walaalo waaye labo kale dhalataa kale dhashay ma fahantay marka marna adeeruu ahaa marnawiil iyo adeerkii waay marna walaashiisaa soo korisay war ninkan odayga walaashiisa isku hooyo ku aabaha aa ninkan qabo oo ii sheeg aabihiisa qabo marka ninkan hooyadiis mar horey dhimatay marka asaa soo kori ayadaa soo korisay marka waxaad mar kale aad ii taabataa dhallinyaradii markii la dilay xaaladdu jawiga siduu noqday intii la dilin ka hore jawiga siduu ah ma dad wada walaahi jawiga niyow horta wax hadda ani meeshaan aa ku soo koobi kara ma ahan dadka ii sheeg maxaan lahaayey markii hore jawigu noo degnaa oo waan ii sheeg iska qareexaysanaynay dad oo waxaan iska aheen haddaa wax nii imaanayo dukaankaasna xilliga la furay dhexdan weligiisa lama gelin oo qof laguma dhaawicin waa tanna way qorneed wax hadda maanta anaga aa sugaynana ma aheen farxaddeenaa iska wadayna sas ay tahay december timea lagu jiraa waddanka waa laga warhaya raadhada waa iska haysanay oo jawigeen attentionkeen wuu taagnaa laakiin hadda xaaladdana nii qabsanayso isma dhihinin ani wiilka ii sheeg weliba daqiiqadooyin ka hor a isla hadlaynay oo anoo meesha taagan kor ka wada hadlaynay
marka asi xitaa ma ogeyn markii oo la shoot gareenay markii la toogana asi ma ogeyn adoo ayadoo baasha ku dhacday oo ka warhelay marka niyow ilaaha uu naxriisto walaalheen waxa way aadan ugu xumahay wallahi meeshii xitaa inaan joogo way isiin weysa dareenkayga gormad ka soo tagtay marka meesha ka soo ajay aniga niyow isla maalinkii meesha aan ka soo tagay habeenkii laakiin dukaanka saxday isla dukaankii aan saxday ee marka ii sheeg maxay lahayd saas waa inay Johannesburg haatay maada gobolkii dhan aan ka soo tagay haye waka marka way ku soo tagalayse meeshii dhan yartii waqtiga aad ku soo qaateen lagu diin aad ka sii shaqeysay ina ka sii shaqeeyay subaxii markaan soo kacay oo odayga subaxii dukaanka asa furi jiray ee marka ani wiilka subaxii waxa way gadaal ka soo kici jirnay marka subaxii marka aan in soo kacay oo labadii qof dhinaciiga aan ka waayay anigii la meesha taagan markaas aan iyo go'aan hoos ka xariiqday inaan meesha ka soo tagayn dhumadeedii inaan saga soo tago igama aheen dadkan dayac ee dukaankaas oo markaas dad lagu dilay oo wili oo shaqaale aysan haysanin oo hantidii meesha taasho dayac igama aheen laakiin ani qalbi ahaantii ana dareemi karay ana arkay dadkaas markii la dilay markii qalbigayga isiin waayay ee damiirkayga inaan meesha si joogo waka walaal aad u maasantay waxaan kaga mahadnaqayaa